ku soo dhawaada warka fiidnimo caalami sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar kombaylka furudaa wararkii ugu dambeeyey waa fiidnimo talaada ah arbaca ee soo galaysa qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kheyr oo dhagta dhiigga u daray filla soomaaliya islamarkaasina si weyn ugu soo horjeestay guddiga doorashooyinka qaranka lana saftay 12 musharax ee u taagan xilka oo mucaarada islamarkaasina gebi ahaantoodba qaarkood ay ku sugan yihiin dalkaasi kenya qoraal uu soo daabacay ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kheyr ayaa waxa uu ku yidhi sida tan sidii aan uga sheegay shirarkii golaha wasiirada ee 10kii may iyo 9kii julaay 2020ka inta xilka aanan iska casilin ka hor waxaa lagama maarmaan ah inay dalka ka dhacdo doorasho xor ah oo xasiloon wadar ogol ahi wakhtigeedana ku qabsoonto ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kheyre haddaba waxa aan maanta oo taariikhda tahay 10ka Novembar 2020ka caddaynayaa inaan ka mid ahay musharaxiintii saxiixday warmurtiyeedkii ku taariikhaysnaay 10ka bisha 11-aad 2020ka ee ciwaankiisu yahay mowqifkii iyo go'aanka musharaxiinta madaxtinimada soomaaliya ee ka qaybgalka doorashada 2020ka taas oo aan walaac uga muujinay qaabka dowladda federaalka u maamulaysa doorashada iyo guddiyada loo qorsheeyey in ay doorashada maamulaan waxa uu yidhi aniga oo aaminsan in ciidamada amniga ay hayaan shaqo qaran oo aad muhiim u ahay oo ay naga mudan yihiin sharaf iyo karaamo haddana sax ma ahan inay ka mid noqdaan guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka sidoo kale waxaan aaminsanahay guddiga maamulaya kuraasta gobollada waqooyi ee soomaalilan in loo maareeyo qaab wadar ogol ahi qadarin leh waafaqsanna heshiiskii dowladda federaalka soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ku gaareen muqdisho 26-kii Sebtembar 2020ka si kastaba ha ahaatee musharax ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ayaa dhulka la jaray filla soomaaliya islamarkaasina la soo saftay madaxdii hore qaranka ugu horreeyo xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed haddaba musharaxiinta warmutiyeedka soo saaray oo ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya kheyre uu ka mid yahay waxaa ka mid ahi madaxweynihii hore ee 7aad mudane shariif sheekh axmed madaxweynihii 8aad mudane xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaarihii hore mudane xasan cali kheyre madaxweynihii hore koonfur galbeed mudane shariif xasan sheekh aadan madaxweynihii hore dowladda galmudug mudane cabdigariin xuseen guuleed brofesor maxamed cabdi maxamed gaandhi cabduqaadir cosobla cali danjire daahir maxamuud geele wasiirkii warfaafinta hore wasiir hore ahna musharax madaxweyne mudane cabdiraxmaan cabdishakuur warsame mudane cabdinaasir cabdulla maxamed xildhibaan mustaf sheekh dhuxulow mudane maxamed cabdiraxmaan siiriin si kastaba ha ahaatee qalqal xooggan ayaa iminka filla soomaaliya soo gaaray maadaama mucaaradkii ugu xoogganaa abid oo iminka isku hubbahaysanayo dalkaasi kenya dhinaca kale duqa muqdisho oo maanta ka hadlay arrimo halis ah iyo saamaynta cudurka caabuqa 19 guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa sheegay in muhiimad ay leedahay in dadka laga wacyigeliyo cudurka halista ee caabuqa 19 si loogu feejignaado faafidda caabuqa oo iminka adduunka kusoo labakacleeyey waxa uu sheegay guddoomiyaha in cudurka uu yahay dilaa oo kumanaan qof ay u geeriyoodeen halka kuwa kalena uu weli hayo ayna muhiim tahay in dadka soomaaliyeed laga wacyigeliyo si uusan u faafin ayuu yidhi duqa muqdisho ayaa tilmaamay in maamulka gobolka uu olole buufin ahi sameeyey xilligii uu cudurka saa'id ku ahaa caasimadda dalka islamarkaasina la sameeyey dadaallo dhowr ahi oo looga hortagayo cudurka guddoomiye cumar finish ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda lagu soo bandhigayay daraasaad ka hadlaysa saameyntii uu xanuunka caabuqa 19 ku yeeshay shacabka ku nool gobolka banaadir sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka safiirka midowda yurub ee soomaaliya wakiilka UNDP ee soomaaliya agaasimaha iyo qaar ka mid ahi guddoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir daraasaddan oo lala kaashaday midowga yurub iyo hay-ada kale ayaa waxaa lasoo bandhigay unugyo xalka waara ee maamulka gobolka banaadir waxaana ay ku saabsanaayeen cudurka caabuqa 19 si kastaba ha ahaatee dalka soomaaliya ayaa waayadii u dambeysay cudurka caabuqa 19 laga soo sheegin halka adduunyada intiisa kale oo si weyn u soo laba kacleeyey xog xasaasi ah musharaxiinta madaxweyne oo war cusub ka soo saaray kuna dhawaaqay go'aan adag islamarkaasina gebi ahaantooda iskugu tagaya magaalada nairobi hase ahaatee khilaafkii ugu xoogganaa abid ayaa ka taagan doorashada musharaxiinta iyo madaxdii hore dalka qof kasta oo mucaarad ku ah dowladda federaalka soomaaliya ama u tartamayay madaxtinimada qaranka ayaa iskugu tagaya nairobi islamarkaasina gebi ahaanba ka soo horjeysan doono madaxweyne farmaajo fahad yaasiin iyo rooble waxa ay dhodhoobayaan war qoraal ahi oo maanta ka soo baxay qaar ka mid ahi musharaxiinta
inta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayay uga soo horjeesteen guddiyada doorashada ee lagu dhawaaqay iyo habka ay dawladda u maamuleyso doorashada qaranka isla markaasina dhalinyaro ka buuxa NISA iyo qaar kale oo Facebook ku taageeri jiray ayay gabi ahaanba ka dhigeen guddiga doorashooyinka qaranka. Musharrixiintani oo wada hadallo maalmo qaatay yeeshay ayaa sheegay in guddiyada doorashada ay musuqmaasuqeen madaxweynaha Soomaaliya Ra'iisul Wasaare Roble iyo taliska nabad sugidda Fahad Yaasin. Musharrixiintan hordhaca war saxaafadeedka u soo saaray ayaa iminka waxay doonayaan in gabi ahaantoodba ayagoo midaysan ee dalkaasi Nairobi ku soo saaraan warbixin kale. Qoraalka ka soo baxay musharrixiinta ayay ku sheegeen in aysan qayb ka noqon karin hannaanka doorashada oo ku salaysan boob iyo wax isdaba marin. Waxa ay sidoo kale ka digeen in ku takrifal dhacdo xilliga kala guurka ahi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa halkaasi in ay iminka soo gaaraan madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo ku sugan Jabuuti iyo sidoo kale Xasan Cali Qayre oo ku sugan dalkaasi Turkiga. Shalay waxaa gaaray magaalada Nairobi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud, horeyna waxaa u joogay Musharrax Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kale aad u culus. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayaa la filayaa in halkaasi shir weyne ay ku qabtaan. Sidoo kale halkaasi waxaa ku sugan Axmed Madobe Dani ayaa la filayaa inuu halkaasi gaaro, waxaana la filayaa in shir weyne qaran ay halkaasi ku qabtaan, isla markaasina gabi ahaanba ay ku diidaan waxyaabaha ay walaaqayaan fila Soomaaliya. Dhinaca kale, ammaanka Jowhar oo la adkeeyey wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Hirshabeelle, khudbada halkaasi laga jeedin doono maanta. Wararka laga helaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maanta si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Jowhar oo ay biri arbaca ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa. Ciidamo dheeraad ah oo isugu jira booliis iyo militari ayaa lagu soo warramayaa in lagu daadiyey waddooyinka magaalada, kuwaasi oo baaraya gaadiidka kala duwan. Sidoo kale, ciidamada ayaa dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ka wada xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maraya heer gabagaba ah, iyadoo oo haatan ay socdaan hadal jeedinta musharrixiinta u taagan hoggaanka maamulkaasi. Ilaa 4 musharrax ayaa isku soo taagay xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, kuwaasi oo kala ah kow musharrax Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee haatan u taagan xilka madaxweynaha, 2 musharrax Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan oo isna u sharaxan xilka madaxweynaha Hirshabeelle, kaasi oo la aaminsan yahay in shalay galab gabagabadii la keenay oo u yahay malxiis ama u camiraya Cali Guudlaawe, 3 musharrax Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, 4 musharrax Maxamed Maxamuud Cabdulle oo isna u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Si kastaba, xilka madaxweynaha ee 4 sano soo socoto ayaa waxaa loo saadaalinayaa inuu ku soo baxo Cali Guudlaawe, halka ku-xigeenkiisa loo badinayo Yuusuf Dabageed oo hore u soo noqday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, wasaaradda waxbarashada oo ku dhawaaqday in ay tayeynayso iskuulada dowladda. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta dugsiyada ay wasaaradda gacanta ku hayso. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda Marwa Nuuriya, Aadan Ciise agaasimaha guud ee wasaaradda, mudane Axmed Xasan Yuusuf iyo agaasimaha dugsiyada. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Jaabir ayaa xubnaha ka socda dugsiyada ay maamusha dowladda kulanka ugu dhageystay tayeynta waxbarashada iyo dardargelinta horumarinta waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta macallimiinta Soomaaliyeed si loo horumariyo waxbarashada ummadda Soomaaliyeed.